halkan aan ka soo hadlayo waa isbitaalka umma ee ku yaala degmada Cabdulaziz ee magaalada Muqdisho waxa la soo gaarsiiyay dhaawac culus oo gaaray gabar yar oo 5 sano jir ah taasoo laga soo tuuray dabaq ku yaala degmada Cabdulaziz ee magaalada Muqdisho isbitaalka waxa soo buuxdhaafiyay ehelada kuwaas oo wajoodaad ka dareemaysay sida ay wuxuu yihiin dhibaatada soo gaadhay gabadhooda halkan waxa warbaahinta kula hadlay aabaha dhalay gabadhan waxa uu sheegay ilaa hadda uusan garanaynin gabadhiisa oo 5 sano jir ah in dabaq laga soo tuuray hase yeeshee waxa uu arka ku dhuftay in gabadhiisa ay la nooleed hooyadeeda balse uu sheegay inay socdaan baaritaano waxaan ku jiray shaqo oo nolol maameedka aan ka burinayo waxaa lagu soo wargeliyay in gabadheedii ay naafo ay tahay ama dabaq laga tuuray waxaan u shaqeynayayna waxay tahay qaranka ma ahayn anigoo qaranka u shaqeynaya in dhabarka hadana liga toogto dhabarka markaa inaan leeyahay reerihii aan ka soo tagay la waxyeeleeyo gabadheedu waa dhiban tahay waxay u dhiban tahay ilaa hadda waana garanin raggii dhibaatada geystay laakiin sidii dowladda booliiska ugu soo wargeliyeen in xiran yihiin waxaan ka warsugayaa booliiska tan dhibaatada gabadheeda soo gaartana ilaahay bay qabtaa ilaahay baana maaragtay wax waliba maaragtay qadaro ama ha ahaato dhibaatada ama ha ahaato tan caadiga wallaahi waxaase horta ku imaanaya aniga hadda ma dhihi kari balse wax waliba markii la baaro ayaa la ogaan karaa sababta ay ku timid gabadha waa shanjir oo sanadka shanaada hadda u socdo qof hebelaa hadda dhibaatay ma dhihi kari adigu saxafiya xataa saartay ma dhihi kari laakiin wax waliba waa wax la baarayo laga daba tegayo aniga ahaanteyda guri dabaqa ma degani guriga aan deganahana waa guri gooniya hooyadoodee la nooleed gabadheyda ha la noolaato ma xumo iskool meel oo madarasada wax laga barto ayay dhiganaysay siyaabaha ay u fuushay aniga xataa ma garanayo laga yaabay in la saaray wixii waa ciyaal in iid xataa gorto waa laga yaabaa laakiin baaritaan baa socdo in baaritaanka aa wada hordhacnana waa laga fiican yahay waxaan ku baaqayaa hooyooyinka aabayaasha inay dadaalaan ee awlaadooda ka war hayaan kuwa waxgarad xumada haysana oo ilmaha yararka dabaqeed ama ka tuura ama waxyaalaha qaldan ku suubinayaan inay ka waantoodaan xaaladeeda haddartan waa iska bariga dhexe qof gooniya oo maanta aan dhibaato u geysta ma jirto ama qof gooniya oo wax ku yeelaynaysa aan isleeyahay ma jirto nin iska maskiin oo xoogsada baan ahay gabadheedana saa aniga maskiin u ahay oo kale iyadana maskiinad u tahay isma lahay qof gooniya oo maanta aa kusoo weerareyso ama ku ataagaraynayso wallaahi dhanka turaajana waa ku jirtaa qaybta dambe oo dhabarka oo lafdhabarta hoose waxbaa ka gaaraa laleeyahay oo dareemaheeda waa halis isbitaalka aan joogana wax looguma qaban karo sida oo dhakhaatiirta ay caddeeyeen dig feeraan rabnaa inaan u gudubno wixii dig feer nalaga soo dhaho baan arkaynaa maalmihii lasoo dhaafay magaalada muqdisho caasimada dalka waxaa ku soo badanayay dhacdooyinka ay isku geysanayaan qoysaska taasoo ay sheegaan dowladda federaalka ee soomaaliya in baaritaano ay ku sameynayso islamarkaana ay ka hortegayso wax walba oo dhibaato ah oo ay bulshada isku geysanayaan cabdiraxmaan waabiri warbaahinta daljir isbitaalka umma muqdisho